السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابتي إذا شرفت لي صومالوين ميل والبقي جوكتو إن وحنكو سلامة يا سلامتا إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عمر دقشي عبدولي وحن نقطة فرنسكي ووهو ري أو إداوة أمبا ليف إيسوف ليستا برادة سودوو safarkii dheeraa iyo socdaalkii yurub ayaan waxaa rabaa maanta wax yar inaan ka daabto yacni inaan ka taabto anigoo ah cabduqaadir maxamed cabdi ku magac dheer cabduqaadir bambino saaxiibkayga naxnu oo in muddo ah oo aan ma aragtay soo wada nooleen saaxiib waa ku salaamay adina cabdinaasir mucalim soo dhowo baraada adigana waxaan rabaa maanta in yacni nolosha safarkii dheeraa socdaalkii yurub inaan wax yar xoogaan ka sheekeeyo waxaa jiro soomaali badan nool ku nool adduunka meel walba ay joogaan yay cali yay soo dhawo baraada maanta waxay ka shidan tahay buunta hoosteedaan joogaa waxaan joogaa waddanka itali gaar ahaan magaalada barma cabdicali saaxiib soo dhawo adina nin adag wallaahi bilaa asxaabtiida meeshaana ma aragtay qado aan ku cunayaa soo dhawaada waxaan rabaa ani waxaan ahay wiil soomaaliyeed jecel waddankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba intaba amiin maxamed cali soo dhawo baraada adina kulleetaba asxaabtiida frendiskiiga inta ku jirto waxaa waaye safarkii dheeraa socdaalka yurub ay waxyaabo badan ka yaqaanaan ama waxyaabo badan ay inay ka arkaan ay rabaan waxaan rabaa asxaab iyo soomaaliweyn intaba ma aragtay in ay yacni rabaan hadda ka bacdi in ay ma aragtay yurub safarkii dheeraa socdaalka yurub soo ay soo maraan dhammaan walaa niyo saxaabo soomaalidaas ma aragtay dhammaan waa soo dhoweyna waxaan rabaa wax yar in aan ogeysiiyo in soo socoto horta asxaabtiida inaan salaamta ka qaado waaye wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu runtii qada ayaan cunayaa qadada waa ila cuni kartaa qadada waxaa ku cunaya haddaa aragtaa waa yaabeysaa waxaan joogaa buunta hoosteeda fadhaa waa kaa qaadi timo yar adina waa kaa qaadi waxaa rabaa soomaaliweyn please waxaa waaye asxaabtiin la wadaaga sheergareeya hala sheergareeyo wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan waxaan fursad siinayaa frendiskiiga su-aal walba ay weydiin karaan waxaan rabaa inaan ka hadlo safarka dheeraa socdaalka yurub haddaan nahanay soomaali anaka waxaan nahanay yacni guuraa waa guurnaa meel walbaba aad degnaa dhallinyarada soomaaliyeedna aniga aadaa ugu damqadaa waxaan rabaa xaqiiqda yurub inaan iga sheekeeyo insha allah hadduu ilaahay idhaahdo xaqiiqda yurub waa meesha hadda ani aan joogo waa buunta hoosteeda si fiican insha allahu kamerada ma aragta insha allahu aan ma aragta si fiican igu aadi doona hadduu ilaahay idhaahdo baradhadaas meeshaan laigu keenay soomaali dad walaalaheeda soomaaliyeed ay caawiyo buuntadaana ku noolahay sababtaa ugu noolahana waxaa waaye dan iyo duruufa ii geysatay marka waxaan rabaa in aan ogeysiiyo asxaabta hadda ka bacdi soo bixi doonto oo ma aragtay yurub isoo qalab qaadan doonto inay wax yar ogaadaan la socdaan insha allah waxaan cunto laygu keenay caaggaasaa ujeediin waxaa ku jiro briis iyo baradho iyo waxaa ku jiro hilibaa ku jiro dhammaan waa ku soo dhaweynaa soomaalida asxaabtiida dhammaan inta meel walba ay joogaan insha allah haddu ilahi raado wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu qof walbaba ma aragtay asxaabtiida ka mid ah isku gudbiya insha allah hadduu ilaahi raado waxaan rabaa safarkii dheeraa iyo socdaalkii yurub in ka sheekeeyo hadduu ilaahi raado dhib xabadan kulun ah malaayiga ah waxaa ii keenay gabaraa ii keentay walaashay ah oo i caawinayso inaan caawa ku casheeyo buundadan hoosteeda sixda fraashkiigii iyo adduunkaasoo dhan insha allah aniga gudbi doona hadduu ilaahay iraahdo wax walbaba waxa waaye maanta runta inaan
ugu hadlo waa insha allah haduu ilaah iraado. Wallahi horta jiwi deganaa haystaa, jiwi macaanaa haystaa, xalay xoogaa kululaadano. Marka xalay xoogaa kululaado waa maaragtay waa iskuleyno, waa fahamtay qoraxdan isku dhigaa. Marka waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo safarkii dheeraa iyo socdaalka Yurub, safarkii dheeraa iyo socdaalka Yurub. Marka waxaan rabaa inaan asxaabtiida waxaan rabaa in aad maaragtay oo aad la wadaagtaan friendskaad. Wuxuu maraa 24 qofood maraa bis keliya. Waxaan rabaa ilaa xoogaa inuu xitaa 100 gaaro saan ugu sheekeeyo. Wallaahi nin iyo nin adagaan ahay, waayo bambino beenta naga yaray. Wallaahi daacaddii dan iyo duruufa ay hayso, haddii aad aaminaysin kamerada ni weydiina buunda hoosteeda inaan ku noolahay. Xoogaa hadda waan istaagayaa, waa u jeedaan. Waxaan soo galay meel oo hoos ah, waa u jeedaa asxaabtayda. Kamerada ni jeedina buundo. Meeshaas u jeedaan waa maaragtay magaalada aan deganahay waaye. Magaalada deganaa meeshaas waa buundadaas, meesha habeenka aan seexdo. Waxaan rabaa inaan waxaan ogeysiiyo asxaabtayda, waatana buundada nolosha saxda ah ay dhabta ah. Aan rabaa inaan qof walba ogeysiiyo meesha aan habeenkii ku noolahay, subaxdii ku noolahay, duhuradii ku noolahay waa meeshaan. Waa ujeedaan asxaabtayda. Meeshaas waaye ujeedaan. Asxaabtayda waxaan rabaa sababta insha allahu haduu ilaahay iraado waxaa jirto dhalinyaro badan asxaabtayda jirto oo rabtadka bacdi inay soo taariibaan, taariibka dhibkan ay soo maraan kadib safarkii dheeraa socdaalkii Yurub markay soo beegsadaan kadibna maaragtay nolol soo raadiya. Laakiin nolosha dhabta ah waxay tahay waa tan oo ammaanta aan meeshaan Brisley ugu keeno, Brisley aan ku cunayo insha allah haduu ilaahay iraado. Runtii waxaa waaye, runta waa la sheegaa mogta, been lama sheego mogta. Marka nolosha taalo Italia waa noloshaan waaye, waa nolol iska xoogaa iska cakiran waaye. Marka qof walba Soomaali nuu ogtahay runta in la sheego fiican tahay, soo maaha? Madax sare wallaahi saaxiibkayga qaaliga soo galqadka maxaa Cumar Kalaay saaxiib soo ku salaamay salaan kal iyo laab ah. Maxamed Cumar Kalaay waa saaxiibkayga qaaliga adduunka aan ugu jeclahay, waa ninka keliya saaxiibkayga ah oo aan isdhihi karo maanta. Waa madax sare wallaahi qaali. Soo dhawaada Caamir Maxamed Cali saaxiib, soo dhawaa barada, soo dhawaa saaxiib. Badroonigayga gees u bax walaal, badroonigayga soo dhawaa barada, soo dhawaa briisa cuna warrunta ka hadlaya qaynukinio qaari. Waxaan ka hadli rabaa Soomaali waa isjeceshahay, wallaahi Soomaali maarata waa isjeceshahay. Meeshaana bruus ku cuno waan fahmteen, bruuskii waa ka saaxi ku yaala bacdaana waxaa waaye briisa ugu jiro kan. Haddaa dhammeyn waxaa rabaa kan inaan cuno si caawa dhaxantay qabano. Maxamed salaam Cabdiqaadir war aqaari runta laga hadlo. La ilaaha safarkii dheeraa iyo socdaalkii intaana naga qabsatay caagan kana lagu daboolaa ujeedaan. Soomaalida nanahan tugsigeeda waxaa waa facebookooda ka shidan, ma fahmtay idinka qaari? Ya qof walaalkii inaan macaawi laheedan maxaa isku caawi laheedan oo buundo saacadda xilligan qabowga barafka jiro seexanayo. Buundo hoosteeda seexdaa. Ma aragtay subaxdin iskuulan ka aadaa, shaqaan ka raadsadaa, noloshuna ma aragtay waa iskiina insha allah haddii ilaahay iraado. Ani ma calool weyni ya calooshida yarta waraanu ca isku dhigneyo ya calooshidi yarta qaar imam dinka ya. Maanta
والله يعني واحد يوصل إني مثلا كجرو دنتا إيه غصبتي دنتا إيه غصبتي وحاول دولت لان قاعد عابتنا كل سواد دولت لان ويعاويسي صومالنا حاول يجملها مكتا مقالة دقن واحد دقن كمان قفص صومالة دقن مكا وي أول واي إني ما عرفت مالي جيان أما يعاوي أنا باقة أندرا ما يا حرت إلهي يا وحاوي من حاوي إلهي عاوي تاك السوق قف صوماليد أو لالك يا مقف مسلم يعاونا أنا ما أردت مدي ذا فهمتي لكن وحن نحن رجينا إن أنا جا إنه إلهي يا والله مهم دوين أو أنا هذا أنا صوم بدي واسع لي وايد أنت ظروفتي هسه صوماليد كله لغيره كله waxaan diidaa inay ma aragto sidaan hadda dhibaatada ii heeso ma aragto aydan yani ay kara u qabsan saas u sheegay inshaallah xaakim Soomaalida dhigka ayagoo marin u qostaan ilaa ay ka arkaan horta ka dhimiyaan ha laakiin inta u maleeyay hadda been u maleeyay wax ayagoo arkaya haddana aaminay waxaan ka dhiilay dadka Soomaalida waxaan dhihi lahaa in ma aragto tahriibkii nafsadooda ay ku soo haligaayeen inay isku joojiyaan laakiin qof walba Soomaaliye waxa waa nasiibkiisa calafkiisa cunaa laakiin waa waxaan dhihi lahaa inay iska joogaan meeshaana aa kasoo horeyso faal noqda gabar soomaaliyeed oo bris hilib ii keentay maadaama xal qabow igu dhacay ya qabowga maadaama xal igu dhacay bris hilib ii keentay maasha allah marka gabadhaas waxaa waa kala siiyo hadda ila joogtaa marka dadkii baa qadiyana waa qadada waxaa waaye in aan kala qayb qaato asxaabtiida ama maanta aan isku dayo marka asxaabteeda soo dhawaada laura ay qalayn oo raashin iska yarana qabow ay hayaa saxaw hay waxa waaye waxaan yila waxaan isina insha Allah fursado su'aalo iyo weydii kartaan qoraalka akhrina midig ku cun ora adi xataa midig kan waxa waaye gacanta ma waaye gacanta ma waaye bidix ma bidix kan waxa aqli ma bulaab ka xataa midig ku cun ora asmar xataa saaxib mise facebook aad gisgis kugu jeedo facebook aad gisgis ku noqday ma xataa ma dagsi abdulle ma ka qaad saaxib anas maxamed ka qaad saaxib عبد القادر محمد عبد ما يسمي والله ولا هو سمي واه عبد القادر لا لا من عبد القادر عبد محمد الله انا عبد محمد أوجس عبد الله أنا أو عبد القادر محمد عبد الله محمد عبد سكمل أنا ضعف سؤال سأشهد أنت هاي ويدي صعب سؤال ما بحنا هاي أساس ويدي سبع مدك لو حنقي لها أصحابتك لو إيطالي جوكتو وحربا إني وح وجدان وحن جوا ما يلدان بارما قفل بوس وماليد وحل لها بارما مكشدان تام بارما أم بارما وحلقيلا أم بارما وحيالا مركا buundadan ayaa baarmi ku taalo marka qof walba Soomaaliyeed cusub waxa way buundadan u imaanaa la biskiliile buundadan imaanaa buundadan marka aan ila Soomaalida baarmi ku heeso baarmi in imaad ay rabto waxa jiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo baarmi degan oo dadka ku soo qaldaayo magaaladan waxay dhahayaan baarmi imaada baarma waxa qabila taala baarma sana baana sana ay kan wax uma qaban karaan kadib waxa dhacayso in buundadu soo saxdaa marka aan dhila dhalinyaradaas way is ogyihiin waxa waaye haska daayaan meeshaan waa meel qaldan waaye buundo la seexdo aa imaanaysid nool ma taalo wallaahi saaxiib warka waa lahuwaa barada meeshaana aa habeenka saxdaa subaxda waa ka kacaa waa isnidaamiya waa qubaystaa noloshiida kale oke waaye soomaalida meesha waxaa degan ma aragtay boqolaal kun boqolaalaa degan marka ma awoodaan inay gurigooda ku caawiyaano ma fahmta adiga yurub dhan saas ka jirtaa laakiin talaani waxa waa nacas nacasiin waa ma fahmta idinka haya su'aasha maxay saxa su'aal ka jawaabo su'aasha saxib uu su'aali su'aasha uu su'aali saxib haddii la imaanayo adiga ma naga tishana saxib maya ana baarma dil imaana saxib lagama tishanaayo laakiin waxaan rabaa qofka dadka inaan runta u sheego timaha iska jira ilada caawi iyo boos
timaha waxaan iskaga jaraa timihiiga, timaha dadkii hore awogaashay awogiina san ahaa timaha iyo timihiiga adiga isrig. Yaa walaashay timaha waa timaha dadkii hore waaye. Anas maxamed maxamuud aa maasataa braada maadaama farintiida asi gudbinaysid. Yaa braada saaxiibow, su-aasha cabduqaadir maxamed cabdiyan ka jawaaba saaxib. Sharci waa la siiyey, laakiin sharcigii ma aragtay dib uu igaga maqan yahay, dib uu igaga maqan yahay, waa laga qaatay haddana sharcigii. Marka waa rajeynaya sharcigii inaan dib lagu soo celiyo. Haddana su-aasha waa kasa ka jawaaba braada. Cumar deeq saaxib, su-aashaada igu soo celi saaxib, su-aal walba la weydiin karaa adiga waxa joogta Italia gaar ahaan Barcelona. Xaqiiqda inaad sheegto waa arrin wanaagsan saaxib been ma sheega, xaqiiqdan ka hadlaa braada, ma fahmta adiga. Saaxib maxaan kaa siiyaa jawaab? Saaxib xaqiiqda jirto waxay tahay magaaladaanaan joogaa aniga Barma buundadaas hoosteeda ku noolahay, waxa waaye wax caawitaan ma helo. Gabadha waxay iweydiisay, gabadha waxay iweydiisay leefka maxaa usoo gashay. Walaashay leefka waxaan usoo galay xoogaa waxaan ahaa wiil Soomaaliyeed oo runta jecel inuu ka hadlo ka sheekeeyo maaragtay ku nool Italia, gaar ahaan magaalada Barma. Waxaan rabaa inaan u sheego runta aan usoo galay in yacni dhallinyarada kale oo maaragtay rabaa inay soo taariibaan Italia, usoo taariiba ay rabaan dhibka badan ay soo maraan inay ogaadaan nolosha taalo, ha soo baxaan ha imaadaan calafkooda noloshooda ay cunayaan, laakiin waa inay ogaadaan maaragtay dhibki yaalo Italia oo dhibka nagu haysto Italia inay ogaadaan aan usoo galay insha allah haduu ilaah iraado. Waana wax jira waaye meeshaana ku noolahay, ana buundadaasa ku noolahay, flashkiiga xaggu yaalaa, qoraxa jirto, marka gabar Soomaaliyeed ay caawinayso cunto ii keentay, marka saas awood aan soo galay walaashay. Lajecel nursu dhawaa walaashay adina insha allah khayr dhammaan insha allah ilaa haduu ilaah iraado. Marka waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego Yurub waxa yaalo iyo sida ay ugu dhibaataysan yihiin iyo sida ma aragta dad la-aanta aan u nahnay. Waxaa jiro wax runta ah oo Soomaalida aan sheegi karin maanta. Yacni dhallinyaradeena Soomaaliyeed waxaa jiro way soo taariibeen, way soo baxeen, safar dheere soo mareen, safar kadib Yurub ay imaadeen, noloshooda intii raasi lahaayeen ay isbedelaan, qaaraa nolosha ka dhaco, qaaraa maaragtay yacni isbedela. Waxaa arkaysaa adeeru aad iyo aad aad iyo aad gabadha adeerku ahay Felis la jeclay aad iyo aad, insha allah wax walba khayr dhammaanayaan, waan adkaysan doonaa haduu ilaah iraado. Laakiin waxa waaye inaan runta ka hadlo maanta, runta ka hadlo waaye in badan aan iscelcelinaayo, sababtoo ay tahay waxaan ma jeclaan qof waalkii inuu dhibaatoodo. Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo wadani ah oo muwaadin Soomaaliyeed ahay, marka waxaan jeclaa sida inaan dadka runta u sheego maanta. Waxa la qareemaan dadkan beentiida ma ahan, Xasan Geedo beentiida ma ahan, maxaa beentiida, waa ujeedaa bardhadaas aan buundada hoosteeda ku cunaa, buundadana waa taqaanaa meesha ku taalo. Marka wixii jiro waa inaan sheegnaa, runta ka hadalnaa maanta. Buundada hoosteeda inaan fadhiyo maanta, buundadaas hoosteeda inaan fadhiyo, aan ku noolahay Bemia oo kanaa habeen walbana insha allah waa la socon doontaan, laakiin hadda Facebookiga sheegareya asxaabtika Soomaalida kale, Soomaalida kale u gudbiyo insha allah waa imaqlaysina oo maleynaa. Marka qadada iga dhamaala ma fahmtin saaxiibey, marka soo dhawaada hadii inay dhahay ninka waxa waaye igu adkeynanano caad iska dhiga bambinos. Saaxib Aamir Maxamed Cali caad iska dhig, isdiji jibiga diji saaxib, Soomaaliweyna la hadlooga, Soomaaliweyna wax u sheego, waan fahmid braada. Aniga waxaan been sheegaya ma lahan, arrintiida xaaladdeeda waa run, waana dhab waaye, ma fahmtay idinka.
buundada hoosteeda gurigii hoostiisa ah maaragtay aan xoogaa isku kulleyno taas maa dhib ka qabtay saxayaalo axer leelo maxamed maxamuud asalaamu calaykum waa maasanta walaashayda haddii buundada laigala seexanayo qof ila seexato waa waaye laakiin dhalinyaro kale dhalinyaro kale ayaa ila seexan jirta dhalinyaro kalena waxaa waa waa iga tageen qaar waxay aasteen magaalooyinka kale qaarna waxaa waaye meelo heheleen marka ani kaliga ayaa kusoo haaray ani kaliga kusoo haaray marka dhibki yaal inaad ogaatiin bas insha allah haduu ila yaraada baarma waxaan ku noolahay meeshaan buundadan hoosteeda ku noolahay baarma intaa ku nool xeetaa baarma intaa kugu noolahay waxay dhacay ilaahay ilaahay ha iga dhigo guddoomiye ma fahamteen ma joogo jarmalka baarmaan joogaa baarmaan joogaa italiya baarmaan joogaa jarmalka ma joogo mafahamte xasan geedow ya baarmana ma aan saan jarmalka saan uma taalo jarmalka hadda alaa meeshaan joogi lahaa meeshaan maba joogi laheen ba anajar beenlow iyo sheeko soomaali waxaa waaye war ani soomaali wax ma weydiisanaa ilaah wax weydiisanaa marka beenna ma sheegaayo asxaabtaada kale la wadaag safarka dheeraa socdaalka yurub ayaan waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo waxer waxaan ku dhashay waddanka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho gaar ahaan waxaan ku dhashay degmada yaaqshiid waxaan kusoo babaaray degmada kaaraan anigoo yaraan soo baxay oo aan kasoo tegay fimilkiiga kadib markii waddankii soomaaliya dhibaato fara badan ay ka dhacday waxaan gaare kusoo raacay magaalada muqdisho gaar ahaan degmada yaaqshid sanca haddana waxaa imaaday wiil waalkay imaaday saaxiibkayga imaaday oo rabo inuu caawiyo marka madaxdeeda yuurta tahay maxaanada ka war safarkii dheeraa socdaalka yurub waxaa iga qabsaday dhibaato fara badan haddii aaleed in aan waddankii soomaaliya soomaaliya dhib igu qabsado lii jirdgeleeyo soo muqdishoan kasoo baxay waddo dheeraan soo maray oo ah waddadaas oo beedhabo safarkii aan beedhabo kusoo bilaabay etoobiyan kusoo galay waxaan kala soo kolbar jadil dhibaato fara badan etoobiya markaa imaaday waxaa lagu xaraystay guri maqalasiinaa guri igu xaraysatay siay u rabaan lacag u raadsadaan dhib fara badanaa kala soo kulmay waan kasoo tegey waxaan soo maray soomaalida dhammaan dad badan hadda waa ogyihi waa ogahay waa way yaqaanaan qoraalkiina asxaabey qiis cadday waxaa waaye africa boy baraasu dhowow waxaan soo maray suudaanaan soo maray suudaan dhib badanaa kala soo kulmay saxarihii aa ogeedeen iyo rafaadkii ama aad maqasheen ya in oo ma aragtay soomaalida waxaa jiro dad fara badan oo ma aragtay xaasidiin ah oo dadkooda dhibaateeyo aan la soo kulmay etoobiyaanka iyo suudaaniinta waxyaabahaas dhib badanaan kala soo kulmay markaas soo baxaya waan yaraa anigoo yar waxaan jiray lix iyo toban sano toddoba iyo toban sano meelahaasaan jiray safarkii dheeraa socdaalka yurub oon bixiyay safarkii dheeraa iyo socdaalka yurub safarkii dheeraa iyo socdaalka yurub waaye marka safar dheeraa yurub uu soo maray rafaad badan adigii muddo laga joogo in badan dadka calool xanuun ha ku ridin adeerow abaay wallaahi waa adeerey waa ku noolahay felis waa ku noolahay buundada waa ku noolahay dadka calool xanuun maxaa waaye wixii jira runta waxaa waaye in muddo waa asqariya lakiin buundada waa lagu noolaan karaa waa caadi talyaani kuwela ka jiro ya briska waa tuso briska ogyihiin briska in qaandada lag briska orta briska cunaya ma aragteen maanta war runta la isku sheegaya soomaalida runta la isku sheego ya an ma rabin qof soomaali walaalkii wallahi inaan soo lugeeyo ma jecli wallah maxamdin ya maxaan xidhaa maxaa xidhaa walaashay maxaa xidhaa runtaan ka hadla horta qoraaladan fiirina qoraaladaa fiirina su qoraaladaa fiirina ya qof walaalkiino dhibaataysan ayaa ahay soomaali badanaa aragtay dhibaataysan anigoo laga dareynaya
الحمد لله انا لحد لحد الى يوسي نلوشيده واس بخي كرا قف وحن راهي او رجديسا ان دمانين رجديده معني الله يا جوجو سبحان قادره او انت اسو غارسي ما حرا ما حرا ما حرا يا ناديري ما حرا دقه علاش ايا ايغا سو دعدي علاش ولاشي علاشي كاسو دعين علاشي كاسو دعين والله مجعلنا انا قف مجعلنا دباتو فهمتني يا فيسبوك كان اصحابتي والله قفل بو اركتو هاشر غريس هاشر غريسو هاشر غريسو اركان دت كلو اركان كنت في عن سومان واحد روحان تسو سوق انا ماشان دغنا نتسو ان شاء الله دولي رادو بوندودن هوستيد واي وقتنا وجدان ما فهمتي انك قاري اتنا ما فهمت اتنا فريشكي واكنا ماشي انا كوكت قدوما ما فهمت انك ايه والله بين انا شيقين بين كنت في عن مقطع يا واكنا مجدان مقالده وكنا اوجد فيرد مقاله سواي بندن هوستيد واي رنت كادلنا مقتاي رنت كادل ما رنت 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 مال ديده رنت مال ديده ادك عاد اسكريغا رنت واي رنتيده واي الحمد لله سومالي بدن دباتيسن waxaan arkay maamo Soomaaliyeed iyo cunugeeda waxaan arkay ingiriiska ma aratay dirbi ay laba sano ku noolayeen dirbi laba sano waxa wax u dhacay taas been ma ahad Soomaalno Soomaalno ma u baahnen ya Soomaalida Soomaalidu waxa ka shakeysa ojidan ojidan mujidan ojidan Soomaalidu waxa ka shakeysa community aanahay waa isjecelnahay waas caawineena iyo ala aan loo joogin in fahamteen runta laga hadla ani wiil Soomaalida ahay yaani dibo jira dibo heesta laakiin dibkiiga waxa waay Ilaahay subxaan qadaran suuga inuu Ilaahay iga bixiyo marka waa kana haday quruxda isku aadinay marka ojidano ya ma ujeedan waxaan iga codsanaa inaan la wadaagtan asxaab kale waayo fursada maanta haystaano insha Allah duulay raado faraniska inoo bataro waxa rabaa safarka dhinaca socdaalka Yurub inaan dhameystiro wax yar ah inaan dhameystiro xaqiiqda laga hadlo ya Soomaali aan waxaan rabaa biskiliile walaana binishin kaamiga ujeedan hadar briisa cunay wa qadii meeshan buundada hoos ku qadii dadka aad wax qabtid waxa soo dhawaa ugaas Abdalla Brada marka xoga qabow ay qabtay buundadeeda meshida meshida ku laabana marka fahmin meesha qadada waxa ay imaada hadar waxa ay imaadir oo saaxiibkiiga oo mar walba uu caawiyo asagana hadaa aaminaysan asaga wax rni sheegi doono waxa rabaa inaa wax rna meesha ku noolahay inaad u sheegtid saarwa dadkan aad u sheegtid iyo sida adiga aa ii caawisid marka adigoo maartan dadkan qanci waxa jira dad badan ay qaanaan jira dad badan ay qaanin dadka ay qaanaan been iska sheegay waxa waa aniga Soomaali wax ka maro ma fahamtay dadkii ya wiilkan walaalkii aad iimaada kana meesha ku noolahay tahay saaxiib iyo wartaa fiican wallahi ma sha Allah runta hore soo dhawaada markii hore waan nisalanay saawla socotaan buundada hoosteedan joognaa ninkaas saaxiibkeena wuxuu ka sheekeynayay la soo koobi kara ma aha wallah runt ina ka sheega u sheeg oo safarka dhinaca socdaalka dib badan yahay wallahi billahi talaar qof walaalkeen horta anaga ma soo lugoon laheen wixii laga sheekeynayo ma soo dhan waa maqleysan hadaa macnaa wax maqashaan waay Soomaaliyeey fadhiisa gacmad qaa kulli waxa ma yeelaysaane yeeli meesan kulli inaan u jeeda meesha uu naga sheekeynayo saaxiibkeen buundada hoosteeda bariiski waa kana mustiyaashaas hadda waa kana gacmuhu dhaqanaya meeshaas ma garat maya saxaabay waa la socotaan wax jira soo lugoonina meeshan waxa uma yaalaan Yurub waxa uma yaalaan buundada hoosteeda ninka saaxiibkeena wallahi billahi tala calal xumo maanulba yaa waxaan u qaban karna mala anaga inaan iska cunada iska keenna ma ahane wax kale u qaban guri kale ma geeyin karno marka asxaabay la socotaan u sheegay Facebook share gareey asxaabta kale aan ogeyn idinka hadda daawan san dad kale aan ogeyn ba jira iska share gareeya
dad badanaa waxay aaminsan inay shakidiisa been ay tahay laakiin ayaka mar walba ugaa doono insha allah hadduu ila heraado marka asxaabtayda runtii su-aal walba ay weydiin kartaan wax walba waa ii waxay kartaan kulito fredniska soo batisa oo malaynaayo waxaan rabaan inaan ka sheekeeyo safarkii dheeraa socdaalka yurub wuxuu maraaya hadda waxaan maraaya miya ma aqaano saxaraha saxaraha maraayay marka waa soo taariibi kartaan waa soo bixi kartaan noloshiina soomaaliya lix iyo labaatan sano waxaa ka jiray dagaal dhib badanaa jiray ani xitaa waa ka imaaday dhibka ugu soo baxay ayaa dhalinyaro soomaali usoo baxaysaa adero yurub italiya ayaad ka joogtaa iska dhig wallaahi horta waa ku xunahanay waxaan ahnay dowlad oo maaragtay burburtay siyaasad iyo lacag etoobiyaan iyo kenyati iyo dhibaato fara badan waddankeena saana lagu soo yaacay waxaa kusoo yaacay ciidamo amisom aa kusoo yaacday ciidamo shisheeya kusoo yaacay wixii dhammaa anakana waxaa waaye meel walba ku dayacnaanay ma fahamtay idinka maanta haddii aniga aan soomaali aan joogi lahaa nolol yar aan ku heysan lahaa yacni intaa ma iqabateen aniga ya inta hadda maanta i haysato ma iqabateen qurbaha imaanay rafaada soo marnay ani waxaan dhalinyaro soomaalida la hadla ma fahmtay idinka wixii odayaalaa idinkay u taalaa odayaashii dadkii hore xitaana adeeryaashii iyo maaragtay waxaas xataa ku adkeenaa ma fahmtay adiga ayakay u taalaa waxaa waaye waayo dhaqan waxay leeyihiin oo baaba'ay u dhammaaday dadkii hore ah dadkii hore ay leeyihiin ma fahmtay idinka ya marka haddaanahan dhalinyaro soomaali ana waxaan jeclaa maanta buundadanaa ku hoos noolahay ma fahmtiin ya buundadanaa ku hoos noolahay sababta ugu hoos noolahay waxay tahay taleefonada ay soo wacay taleefonada ma ka qabanaa codka maanta waxaa waa runtaa fiican ma fahmtiin iran naqda waxaa waaye waa ciishoonaha ciila ihaayo waa fiirina qoraalkiina inaan fiirinayo xushmeyni wanaajin waayo su-aal walba ay weydiin kartaan iyo dhib run ah ku haysto sheeg aboobe waa ay haystaa dhun run been ma ahan yacni dadka waxaa u maleynaa inay yacni xoogaa libiskeygii iyo maaragta waxaan intii arkeen u maleynaa inay been tahay buundadana kasoo kaca waa baxaa subaxdii wiilal waxaa jira asxaabtiida guri degan gurigaas waxaabaa looma ogolo in mataqaanaa ma ogolo in maaragtay inay geeyaan habeenkii alan sixdo nolol waxay siiyaan ma ogolaan lama ogolo ayakii way rabaan laakiin ayakii dadaa meesha ku haysto marka waa baxaa markaan baxo meeshii waa kusoo qoqobaystaa gurigooda dharkaa kasoo gagashtaa waa kusoo laabtaa habeenki meeshana sixdaa qadada meeshan ay u keenaan maxaa waaye gaalada kariisadooda iyo yani karistaas maalaha waxaasoo dhan ma aasto soomaali wiilal yaraa joogto adiga boqolkiiba soomaali ah waxaa ka helaysaa 10 qofod oo soomaali ah oo fiican ya marka waxaan rabaa inaad ogaataan asxaabtiida fahmtayd ya wiilkana wuxuu keenaa xoogaa biyo kuleel u keenaa habeenki xitaa ku sixda ya cuntada u keenaa inta soo caag ah oo i keenaa marka su-aal walba ay weydiin kartaa abaay aniga waxaa waaye waa run waa arrintayda been ma ahan qof walba baa ogno ma fahmtay idinka caanaha caanaha waxaa waaye caanaha cabu waaye oo waxaa waaye saddex wiil camal afar wiil oo fiican way jirtaa ay caawis laakiin inta kale igulaano gurigooda ima geyi kara runta ka hadla su-aal walba i weydiiye waa ka jawaaba insha allah hadduu ila raba aniga ka jawaaba calool jileec ma jiro brada wuxuu dhahay sukan wuxuu dhahay calool jileec dhaaf nasiibkaaga ku dhammaa tahay markii xidigta xeerarka maxaan sheegaa muqdisho ma joogtaa walaalashay maxaan runtaa sheegaa maano
runta sheega runta ka hadla maanta runta waa inaad taabtaa runta waa inay taabtaan ana waxaa runta u sheegaa maanta dhallinyarada soomaalida wallahi aw naxaa dhallinyarada soomaalida aw naxaa dhallinyarada soomaaliyeed meel walbaba ay joogaan aw naxaan ima fahamta idinka runtuna waxay tahay dhib aaska haysto dhibtooda dhibkooda ma soo badhigi karaa ma fahamta adiga italiya xeerka kugu italiya wax walba italiya waa lagu cunaa hadday aaminaysa makana buundadan ma ujeedaano waa ujeedaan magaaladu waa taasaa basaskii maraaya ma ujeedaan inaa kamerada aqan kor basaskii wixii maraayan ujeedaan ma fahamtina qaari ya laakiin runta ka hadla wixii jira runta ka sheega markaasaa magaalada ma ujeedaa buundadaas baskaasaa maraaya ma ujeedaa ya waa ujeedaan baskaasaa hormaraayo runtaa fiican in laga hadlo soomaalideena wax naga hadlaya ma laahan ma fahamta idinka dowladaan lahaynin dadna caawiyaa lahaynin wadaadadiina way daaleen way rafaadeen way rafaadeen si wax u sheegaayeen dadaa soo taariibay talyaaniga wax walbaa ku dhintay dhib badanaa dhacay xasuuqii dhaca looma kala harin oo dhallinyarada soomaalida ku dhacday looma kala harin wax walba looma kala harin waxaan doona ma sheegaa laakiin wixii runtaa sheegaa ma fahamtay idinka wixii runtaa sheegaa waxaa waaye wax been aan ma sheegin waayo meel been maaha inaan meeshaan seexdo ama meeshaan jiifo laakiin nolosheeda inaan qatay inaan dib u laabto marka su-aal walba ay weydiin kartaan marka safarkii dheeraa socdaalka yurub ayaan dib ugu laabanaa marka insha allah waxaa waaye saxaraha waxaan soo maray xili ay xun tahay xaaladooda hadda xoogaa way iska fiican tahay war qof meeshaan ah waxaa waaye qoraalka waxay rabtay soo qoreysaa laakiin wax walbaba yay cali yay waxaa waaye ha ku daysanin qof qoraal soo qora waa laga dhegaysanaa waxaas waxaa waaye gabadhaas ma aaminsano laakiin iyadoon aaminsanin waxay rabtaa inay waxay rabto sheegto soomaali waa lagu yaqaanaa aamiin yaa rabbi aamiin walaashay aamiin maasha allah qofka saas ugu ducoynayo waa rabaa ma ugudu adiga walaashay aamiin ilaahay dhibka naga wada saaro anina waxaa waaye dhibka iga saaro dhibkan waxaa waaye ilaahay waa iga saaraa ilahay subxaan qaadir waxaa wax walba wax walbu awoodaa marka walaashay waa ku maadsan tahay ducada ii ducaysay qof walba waxaan rabaa inuu soo duceeyo ducadu waa lagama maarmaan buuxi maxamed axmed cismaan sax waaye marka dhammaan asxaabtiida aada iyo aada ugu mahad celina inta fursadda aan meeshaan ma aragtay maxaa sharciga lagaaga qaaday walaalo walaale sharciga lagama qaadin sharcigiigi uu dhacay dib baa cusbooneysiisii marka cusbooneysiiskaasa sugaa insha allah su-aashaasna kaaga jawaa walaashay adoo maata amasan tahana ducada waxaan ku sugaa ummadda ilaahay inta muslimka ah walaal macaan adiga kaama sugaayay adi haddaa ii duceyn dad kale ii duceynaayo waa ku maadsan tahay maadaama aa saas dhahda adigana waa kaaga mahad celin saas ee tahay walaashay ana adi kuu duceynaayo ilaahay mataqaanaa qalbigaaga iyo niidaada ilaahay ha sameeyo yaay cali yaay saaxib caadi iska dhig ha ku daysan gabadhaa saaxib sare waxay doontaa sheegto insha allah haduu ila iraahdo adeerow shalay aniga ayaaba ku arkay adiga oo gaari nanana saaxiibkay bila jooji sheekada tawfiiq jooji saaxiib yaa waxaas ma jiraan saaxiib aniga runtii ka hadlay ma fahamtay idinka waxaa waaye meeshaana iskaaga noolaha jawi deganaan ku haystaa talaaniga xasantaay aamiin aamiin caasha caasha walaashay aamiin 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 shahiidiya walaashay aadana waa maadsan tahay aamiin aamiin dhammaanba caayada ma fiicno been maaha walaashay iga qaba sheekada marka asxaabey waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada soomaaliyeed meel walba ay joogto
waxaan ka codsanaa insha allah haduu la yiraahdo inay isku duubnaadaan siday yani isku caawin lahaayeen, siday wadankooda yani ugu wada fikri lahaayeen, siday maaragtay gacmaha isku qabsan lahaayeen. Qof walbaba oo Soomaaliyeed oo walaalkeena oo dhibaateysan Ilaahay dhibka ka qaado, qof walbaba oo maaragtay xanuunsan amba jiran Ilaahay ha caafiyo. Waxaa fiican in la iscaawiyo mar walbaba, Ilaahay sharciga ha kaaga fududeeyo. Aamiin brada, hadduu xitaa Ilaahay sharcigaaga fududeeyo, waxaan rajaynayaa insha allahu inaan maaragtay aan ku noolaado meel walbaba. Waxaa jiro Soomaali badan, dhalinyaro badan oo dhibaateysan, qaaraa waxaa xabsiyada ku jiraan, qaaraa maaragtay meelo waxaa lagu haystaa xerooyin magafa ah oo Liibi ah. Soomaalida xitaa qaaraa dhibaateeyo, qaaraa waxyaaba isku geysto. Haddana asxaabii waa dareemi kartaan. Jaajarkaana haystaa ujeedaan, xitaa markuu jaajarka markuu iga go-o maaragtay bitrigiga maaragtay taleefanka bitrila iga noqdo, maaragtay waxaan bitri yaroo kaas aan haystaa oo aan ku kaarkaystaa ujeedaan. Ilaahay ha ku gargaaro, salaada ku dadaal insha allah. Ilaahay haduu ilaahay caagana ku wasqaatay oo ku dukaday meeshan, duhurkaan dukaday, casarka ilaahan gaarsiiyo. Salaada waa lama huraan. Walaashayo aada umahadsantan, aadana kaaga mahadcelina. Waxaa waaye mar walbana insha allah waa ila socon doontaan meel walbaba asxaabtida ay joogto. Dadka qaarkood iyana wax ii fahmin, yani waa dareemi karaa caasha. Waxaa umaleynaa maanta dad badan asxaabtiida, yah maanta wax badan asxaabtiida. Waxaa waaye waxaan umaleynaa in muddo igu dambeysay waxay islahaayeen ninka odaga ah Cabduqaadir Ramos Bambino Sadaq Beeladiid intuu ku dambeeyaa, yah marka meesha ku dambeeya maanta waa ogaateena umaleynaa. Cumar Daqshe Cabdulafiif Mbarma brada, Fiif Mbarma Sadaq Beeladiid, qabyaaladda ha laga dheeraado. Qabyaaladda waa midii hadda maanta buundadan hoosteeda u jeediin ikeento waay. Qabyaalada meeshan buundada hoosteeda isoo dhigtanaga. Marka ma rabi dadka kale qabyaaladda kala wado, ma rabi inay buundada imaadaan qabyaalad ay ku keen meeshan lagu keenaan, ma rabi. Qabyaalad iyo qabiil Soomaaliya, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa lagu leeyahay wiilki aargud, qof aarguda la dilaa, bismillah. Ameerika joogtaa? War Ameerika ma joogo, Ameerikada uu islaa Ameerika ku joogaa brada. Italian joogaaneyo. Qeerada nagu dhaaf walaalo, haddaba Facebooka aashireysaa walaale adiga. Ruwayda abaayo Yurub iyo Soomaaliya yaa ku leh Soomaaliya. Aniga beem ku sheegaa waxaa ka imaaday degmada Yaqshid, ka imaaday Yaqshid aan ku dhashay. Wiil dhalinyaro ah waxaa ahay ku noolaa degmada Kaaraan. Kaaraana aan kusoo barbaaray, intaan kusoo dhammaaday degmadiidu waa Kaaraan. Kaaraan maanta waa maaragtay hoogii Muqdisho ee magaalada waaye. Haddii xitaa adoo wadada marayso lagu arko, waxaa lagu leeyahay waraa soo bax kaalay dalqaday meeshan soo deg guriya, maaragtay lagu dhisaa isla markiiba qolaa lagu dejinayo. Marka Kaaraan aan ka imaada aniga, marka Kaaraan waxaa waaye iyo meesha asamana brasiis wilka Muqdisho case wilka Muqdisho brada, meeshaana ku noolahay qabowgii gurigii wixii dhammaa kusoo baxay. Kuleytoba wiilaa soo galay meeshaan oo iqaano ina aaniga meeshaan buundooyinka iyo meelahan taraani nolosheeda oo dhib badan tahay. Case wiil Muqdisho, wiilkaasaa iqaano meesha ugu soo maray. Cali Dhuux ma jirteen? War ma jirteen? Iska bedelo Cali Dhuux ma jirteen? War Cali Dhuux ma jirteeno? Cali Dhuux xibil aabaha ma jirteen? Amase magaca ciyaar badan ku jirtaniorniho iska daadi qabiilka niyo ana adig soo dhowo bra wax raaraa dadkan ogeysiiye. Wiilkana isbaranay, markaa isbaran aan shakaysano wiilkan. Aniga waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho, adina caasimada gobolka mudug Gaalkacyo. Gaalkacyo oo ka imaaday, isma naqaan, laakiin maanta inta isku baran soo maahan. Laakiin hadda seesku naan laba qofoo laa oo isjecel oo Gaalkacyo ka imaaday, ana Muqdisho ka imaaday. Soomaali marka saas leewaa, hadda ani asig wiilkan saas ku nahnay, hadda isku ahaa leedeen waxbay ahaa leedno. Amerika joogtaa mid utaga, ama Amerika bandi joogtaa dadkan, yah shukurto
ama ha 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 ma joogtaa amir ma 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 wuyu wuyu laakin asiga waxa isku leeyahay amir ma joogtaa shakaas oo isku dhaw iska daa amerika ma joogi cali dhux ugaas muxuu raa buundada adiga qoraalkaas kalkacelka yaqaanaa umaleynaa ugaas ma buundo ya soomaaliyaan ahaan dhalinyarada soomaali walaalahe walaalaan ahaan ninkaad feeri kalkacyo ku yimaada kalkacyo waan tegay waa joogi jiray aniga xitaa kalkacyo waagi hore waan joogi jiray laakiin kalkacyanaan joogi jiray waa kalkacyo oo maaragtay isgaagaad qabiil waxyaabahaas qababac muqdisho dad qof walba waxaa waa meelaa u oodano ma fahmta idinka ikraan unzil soo dhawa walaashay ya salaan sare riim brada saaxiibkayga adina wacalaykum asalaam abwaan soo dhawow ikraan unzil soo dhawow walaashay wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaashay unzil ikraan unzil waxay joogtaa umaleynaa meelaa ogahay uma isnaqaana ani ayada laakiin ayada ma taqaano marka soo nolosha waxaa laga yaabaa hadda ka bacdi safar inaad soo martaan dhalinyaro waxaa joogto kenya joogto waxay rabaan inay itaaliya aastaan yurub nolo ka raadiyaan laakiin nolosha yurub ay ka raadi doonaan shaa saa maahan ma fahmta qaari marka waxaa waaye walaalayaal insha allah hadduu ilaah idhaahdo dad waxaa jira hadda walaa soomaalida runta way nacdaa laakiin dad waxaa jiro oo hadda anig been umaleya waxaan sheegaayo in aan buundadan hoosteeda aan ku noolahay inay dan iyo duruuf igu heyso waddanka itaaliya oo aan buundadan ku noolahay dadaa iqaano dadaa iqaano laakiin yacni ma isoon badhigin mana soon badhigin ma fahmtin hadda laakiin waxaa rabaa inaad ogaatiin dhibka yaalo wax inaa ogaadaan waay waa inaa ogeysiiyaa waay waa inaa ogeysiiyaa an qof shaksiya ahay wax runta ka hadla runta runta runtaa fiican ina wax loo ogeysiiyo marka daaya markaa meesha imaanayo xoogaa qurax kuyeelaa jiri quraxaa jirta saa-ida hadda xoogaa waa qurax waa ku lisday borsadeeda waa tanaa waa ujeeddaan borsosan qaataa subaxdii shaqaan ku astaa borsadaana ujeeddaan shaqaan ku raadiyaa waxaa ugu jiro buugaag fara badan ugu jirto iskool waxaaga ku bartaa sida nolosha looga bixi lahaa talyaaniga maalinta nolosha italiyana ugu baxo waa meel wax fiican waa insha allah hadduu ilaah iraado marka haddaa ay taqaanid waa okay haddaa laakiin anaa ku aqaano waas ognahani marka asxaabtiida weliga allaha adoo wil soomaali dhalinyaraha bac briis ma ku cuntay briska bacda briiska dad waxaa jira oo maleyna aan arkay sidaa cuntada maanta aa u qadiyay qado sharaf laa cunay ma dedik waa sugga tusaa asxaabtan cusubaa tusaa inaad tuso waaye yaa briiskana lagu keenay dad ijecel soomaali wilil ijecla imaaday mafahmta iyo gabdho isoo kariy briiskas hadda meeshaas ku cuna ujeedaan asxaabtiida bakeriga sidaasaa ku shaaha ku cabaa yaa telefonkan dhicilaha waxaa adhiga iskale waxaa waaye serfiska waxaa waaye dedega waaye marka saddexda xabo ukura meesha taalo ujeedaa mafahmta idinka saddex xabo ukura waaye saddex xabo ukura waaye xabadaas caaraha meeshaas ay taallaa waa laati loco ka soo ro ujeedaan ya salaada saligiga meesha ku dukado waxaa waaye waa ujeedaan meeshaan sajaayadiida sujaayadiida waa taasaa iskaaga dukadaa buundada hoosteeda iska dhigtaa tartiibkiiga caaggaas waxaa waaye farahan ku dhaqdaa marka cuntada lagu keeno kanna waxaa waaye asxaabtan kusoo dhaweystaa martida ii imaado waayo xaafadda inaa degan mogto qofka markuu ii imaado waa qasab ina aan maaragtay meel fadhiistaan meel ay fadhiistaan waa inaa siiyaa mogtahay kuraastan kuwaana aa ujeedaan ya war runtaa laga hadlo ya hadla waa ogahay ciyaalka xaafad badan dad badan waxaa jiro nairobi hadda qaaraa joogo uganda no qaaraa waxaa joogaan qaaraa waxay joogaan kenyaay joogaan ana nairobiaa soo maray kenyaya soo maray waxaa soo maray ugandaa soo maray uganda waxaa ku nool familkiiga ma fahamtiin marka dad badana hadda sugaya inay soo baxaan lakiin insha allah bakerigana kusoo dhawey doonaa duu leerada waa jeclaa inay dhib badan ay kusoo maraayaan qabiil iyo dagaal iyo dil iyo qarax iyo waxbay kusoo cararayan dhalinyarada ma fahmta idinka saabe dhib badan ay kusoo cararayaan ya qasab waa inay soo baxaan laakiin hadda soo baxaan intay imaanayan ma fahmta adi qaar noloshooda helayaan marka waxaan dhihi lahaa hala soo taariibo hala soo baxo laakiin hala ogaado dhibka yaalo meesha maanta dhibkana haysta waa inaa ogaanaa ma fahmta faran iska wabatay wax walba waa kana
حيرت هذا مش اسكو جوجا مل ما يورت انت ادنا وكوالا ما ينو قرحة جرت برانك داو بحبس ودتك الى يابا ينو والله تاك انا جرت مش اسكو جوجا ما حاها يعني ما دينا بحمري بس حابت نرد اسحابت دي سوقش ما بيحي كريم فهم دادي قف بقى سلامه ولا شيء قبر سلامه وسو عليكم سلام مسجر كجلس هذا لوسا ضد بدنا هو حاول ما دعينا ضد بدنا فرندس كي أو يلسو هذا يو أو ما عرفتي مركل إن شاء الله وسو جواب دونا قرالك وسو قرا تمو وين جواب هاي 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 ولا شيء سوري وان كان جواب دونا قرالك هذا آخرنا إن شاء الله دولا إرادة مركا هاي سؤال ويدي مركا إن شاء الله دولا إرادة ولا شيء ويدي ويدي ولا له سؤال ويدي كرتان لكن إن شاء الله مرة بنوا وسجل دونا لفكة هدي حتى هدي أربتين همينك حتى ماشاء الله كسجل هدو إلى هذا منطق وإجت ترمت أنا وإجت ترمتي قبيل يوحى صوتنا مرة هران كفوا هذه قبيلنا أنا مقدق مجرين لكن حنكي ما هذه ما الله قدق ما قبيل كاكي ما هذه وأنا أفكري نلشي إذا قانو حنجاري سديس نكهر إن أنا واحد قبيل عم قبيالد أنا كده رادو سومالي ماول بيجوت سومالي إيه تهاي سي إم آر تي سي إم آر تي سك سك عنتو إكتو وما ستة ولا شيء ما دام ما هاي أوكي وأنا ما تهاي كل ما كل ما قلنا وحن لا والله بلاك بريسك عنصنا والله دادنا ما دادنا نو ما مقعد والله ما جور ولا شيء ويلا سوى عايز صاحب كيجا مركب حاوى كحمة ممكن جواب يكرم ويع كري يا هاي هاي سكرت هاي أوكي بريسك أنا جور والله كودادنا نو مسا ما يحسينا شبرته هاي كمانو دوحي أركا أركا رالي النقضة تليفون أسوق لي ما يبين ما هان برنسيس عمر ولا شيء سودو ما سنتينو وخير بضن إن شاء الله اسمق لنا سوجي جري إذنك هذا حق مشهده ورأي اسكري هذيك هذيك نقدا أسوق كذا ودنو هاي نو اسمق لنا دي إنك حسؤال إذا حق سؤال حق بين ما هم حاب بينا سؤال رال نقد حقا ومشغولة بحر رال نقد ويل أو ذلك عاوي مرة بقى خبطة هلا هاي هاي أنت أنت طبعا يا رميا هاي هاي واحد هدوت واحد كبير لك سكر كنا هاي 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 أوكي أوكي ما يا وصح محارة دكسو عنا وما ستة براد هاي هاي وما ستة براد هاي هاي ننكسر مدق نوغو قوة كاميرا ده ولا برادا نين رير مدوق ما أقاني لكن ويل سوماليات واحد عنتي كاني كاس واحد دوي بحوي قتك أسي قبدي ويقتك كان صاحب وكارا اللي قلنا برادا سلام قبيد سلام لمد ولا شيء أدينا عيوش عبد الله ولا شيء محاي قبصة وح قبصة ملاهان مركا نحاول أصحابتي إذا مركا إن شاء الله خير بدن نحاول من نصيب بحو أربعة إن شاء الله شحاد مية صاحب الله وراء برادة بيحو حشيك اسم أنقانو برادة فهمت إذا قبيالة ديد ك قبيالة ديد وقبيالة قبيالة دي إن لقيت إرادو بيح صاحب أكو أقارني وحتى هاي ما شاء الله وقاسة نينو حتى هاي ما شاء الله يا سفي عمسكو براني أمين عليكم السلام والكي وكو السلام وكا قاضي ولا شيء مركا تلياني ساس أحيوني هاي
marka asxaabtiida nolosha marbay wax ku tusaysaa. Marka insha allah mar walban waa timaha maxaa kaaga dhacay? Bismillah, su-aal waxaa ii weydiisay caadi. Timaha waxay igaama dhicin, timihii yaa soo baxeen. Awowgiyasaan ahaa jiray timihii dadkii hore camal hidiyi dhaqanka aan jeclahay, soomaalinimadaan jeclahay walaashay. Marka timihiigi ma aqaan walaah igaaga dhacay. Timaha ma xun yihiin, ma soo yaryihiin walaashay, raal noqo. Deqiilo gud ma ku jirtaa barada? Gudu kuma jiri, meel buundaha ku jiraa, meel buunda ah, meel muta ku jiraa barada. Waxaan rajaynayaa dhammaantiinba inaad ma aragtay.